arintan waxayn tusi doonaa cidda ay soo dhex maraan ee gruubyada waxa ay iska yidhaahdeen u soo gudbisa baraha bulshada ayaan midmid idiin tusi doonaa niman waaweyn iyo qoraallo ay xataa aanay waxba qarsanayn baraha bulshada ku soo qorayaane ballinkan horta ile suuqaasa badda ee magaalada hargeysa hay iyo dagaal magaalo ayaynu ina biixi isku waraysanaynaa ina biixi uu qaaweeye way bakhbakhdii iyo haybadii iyo karaamadii 25kii ogost bay raacday eg ninkaasi waxa uu ku hadlaa mar walba afka ay ku soo wada hadlaan waana mid ka mid ah taageerayaashooda waaweyn haddii aanay arrintaasi dhabka ahaynna mas-uuliyiintoodu way la hadli lahayen waxay odhan lahaayeen waar naga daawaxan waar waxani dadkii naga eriisaaye naga dah waar naba khuseeyey inaga dah iyaga iyo taageerayaashooda noocaasee baraha bulshada uga hadlaa ilaa social media iminka wax hogaamiyey waa go-aan ay isku ogyihiin iminkaba waxaan tusi doonaa ninka la yidhaha baabulaahi oo inta badan isagu aan waxba qarxina markuu dabeerta iska yar qoro sidaa u sii daayo waxa uu doono oo isna ka hadlaye bal hadda isna ila dhegeyso waxaad igu tiri habar jecloy hay 11 inoo laiga diray mid magayama siin 11kaan dirayna maktibaad iga qaaday hadday aanu jirsino intoosu jirsino idinka maalintii hore ilaahay idinku idiin soo diraye kumaanaan wada hadalleen muuse argiisa si wanaagsan waad arkaysaan bal haddaba intaanan meelo kala gelin aan ku tuso ninkani waa sakariye nuur saajin oo ka mid ah dadka iyagu wadaniga indhala-aanta dhowaan ku taageeray shalayna abaagadho iyo muuse biixiye balaayo isku qaldi jiray qoraal buu soo qoray uu leeyahay haddaad cod ku tegi weyd ku tegi weydaan buu leeyahay calan casay isagoo u jeeda calan casta muuse biixiye maxamed kaayini gruubka wallaahi buu ku dhaartay oo billaahi buu ku dhaartay oo tallaahi buu ku dhaartay xabad baa futada laydinka gelinaya ayaad ku tegaysaan buu yihi ee ku abshirataas okay commenti buu sii raaciyay uu leeyahay dabeecadayda waad wada taqaanaan ee ku abshirataas way sakriin uu saajinta go-aan kuminaynaana weyn mujaahide garan mayna warkaa meel buu ku ogyahay korneyladuna may odhan anagu doorashaan ku shubanana iyo wax kalaanu samaynana midna may odhan muuse biixina doorashada hadduu aqbali waayo intaan laba la isgaadhsiin tolkiiba qabanaya laakiin cabdiraxmaan rea qabanaya aan ku daro ninka waxa la cabdisaqiiru waa meyrkii burco waa nin dhowaan taageera xisbiga wadani wuxuu soo sheergareeyey nin kale oo la yidhaha maxamed axmed oday oo ah ragga aadka u taageera xisbiga wadani ninkan wuxuu yidhi maxamuud hawsar ninka la yidhaha waa ragga ugu xoog ogaalsan buu yidhi khubarada burburka iyo dagaalka dalka haysta yacnii ninkaasu faaninayo leeyay waa khubaro haddaba ninkaas muxuu qoray meel ku qoro buu yidhi somalilan ama isbedel baa ku dhacaya oo yacni annagaa helayna waa lanoo codaynayaa ama isbedel baa ku dhacaya eeg yacni wuxuu ka wadaa ama somalilan isbedel baa ku dhacayo waxaynu qoranaa dad ay u codeeyeen xisbiga wadani oo haddii wadani uu soo baxa dee isbedel baa dalka ku dhacay hadduu soo bixi waayena isbedel kalaa ku dhacayo iyadoo isbedel ku dhacaya buu leeyay markuu sharxayo waxaa la tegi doonaa xamar iyo dagaal iyo rabshad iyo balaaya la geli doonaa su-aashaan haddaba adiga ku weydiinaya waxay tahay daawade xisbiga wadani ma cod buu lagu leeyahay oo qarankan eeg doorashaa lagu jiraa kaambeyn baa lagu jiraa intaasuu cararayaa cabdiraxmaan cirra wuxuuna leeyahay doorashan gelayaa intaana kaambeyn buu wadaa lacag baa lagu bixiyey toodii baa loo yeelay buurtii baa laga soo dejiyey wax kastaa la yeelay eeg iyagoo adarka se ciidankii waxay ku sameeyeen iyagoo adarka seen buurtii ay koreen waa xisbiga wadani imanka hadleeno beel iyo reera iyo waxaan kahaydi taageerayaasha xisbiga wadani isku afbay ku hadlaan ka boorama jooga ka gibile jooga ka hargeysa jooga ka burca jooga ka ceerigaaba doona reerku doona ahaada taageerayaasha xisbiga wadani waxay ka siman yihiin ereyga ciidanka inay caayaan heesa u qaadaan ciidan baala jabi yidhaahdaan balaayo dhan ay balaayo iyo huwen iyo cid kaste sidaa ugu soo jeedaan dabada soo saaraan taawana isla garan haddaba taan doonayna adiga kaala hadla sheekho waxay tahay somalilan codbixin iyo doorashay u dareertay iyagoo waxaasoo dhan xisbiga wadan jabiyey ayay haddana beesha habar jeclay intay timid waxay qasab kaga dhigtay muuse biixi iyo somalilan oo dhan
وحلو قلي انت صول من وحن لها ونسب تركم لها وقبوس كم لها وكم لها عدل هدلو روين حاشقاس كم لها ايا ليدا اقبل ما انت دنتينا كجرت وحي دونان هاي يلاني انا ايقو كلي ترتمان سدح توقن عمر الدور شو لها موسى واقبلي شرع بالك دقي محكمة با شرعي سي شرع آن ولغيت سومال لان كسو قلي ايا الله يلا حد waxa lagu yiri ma aqbalaysan commission baa la sameeyay hadda bal u fiirso commission ka shalay tolo waxa arkiseen xisbiga ee kulmiyad ayu ganaaxay yaani wuxuu saddex xisbi baa la ganaaxay laba xisbi oo wadani iyo ka iyo kulmiye kulmiye waxa lagu ganaaxay 100 milyan oo kaashka Soomaaliland ee waxa lagu qanaaxay wadani iyo kaahna 100 milyan waxa la shuruucdi bay jabiyeen doorashada ee xilli koraysa كان بين كيف قالين وحال الوزير راه هذا اللقل ده يجي كوميشن كقول تدا أنش حياة لبضة روي جناح يعني وحال عضين كأركسا سيدا طاعته كميش كويين وحال تريني ما وزير راه أو كل سعد عير جابه أو مركي مريين إن عيل فين أيا وحال صوب حي برنامج عين أنا إني ما كاسي إسكو صوب حس مين كارين ويستأكتي إلا يتورن على جاريو سودوينتي لغو تلاقي arintaas waxay noqotay in qasab laga dhigo wasiiradu iyaga oo aan idna soo wadi dhawayn inay aan iska galaan waa laga mamnuucay laana waxa halka ka arkaysaa daacadnimada commissionkii sidoo hawsha wad commissionka iyaga kamida oo xubnahooda ku jira waa la wada shaqeynaya waa la dhaartay nidaam la soo waxa kuma qasoona ama waanu heli ama waanu dibin ama aan ku cun ama ku ceydeey hadaba midig soo noo ninka isla doorasho la aqbalayaayo wadani baa inta laga helo qaadanayo habeen ma jirin runta qaado ama diid xisbiga wadani wuxuu go'aan ku gaaray ama inuu dalka gudoomiyo ama inuu xukumo midaas uu xukuno taasi ku biyaad ama qorigaaga soo dhaweeyso ama wax isku celi ama halka ku dar waxa weeyi hadaad leedahay aan uga tago halka mar wuxuu leeyahay xitaa haddii muuse helo waa inuu qasab soo yeelo hadaa mid waa kuleey ninka isle cirro intuu muuse aad xoog kaga qaaday isaga codkii helay ayaad ku fadhiisan doontaa kursiga markaas waxaad oran doontaa digrootooyin intaad soo saartaad xukumi doontaa wadankan oo markaas aad wasiir magacaabasa oo kursiga ku fadhi taa waxa la leeyahay in qeylaha انقلاب خاطب وحب عنان لهيد اما انتي بورتك عني باح لغا سودة جي ان موسى لغو قان عيو اللي راح دو صد حتى بك نوفمبر مركي جادو موسى عرقو ريجي دالك انا غاو قرامي حيرتش جمنا عاسا نوو قرامي وحينا هيد ان انت اللي هشيو هشي صوصا لغا لو لغا راح دو شانتي سنة برير باحينا يا برتا لغو قلبح شرعيا تاسا كبينان لك شرعيا هرا لدوميي kan kalena qasab markuu dagaal ka dhaca la rabaa in wadanka la dumiyo la burburiyo maxankuu qadaad weyn iyo la soo kaxaysto nimankaasi nimanka reer Soomaaliya inuu xisugayaan oo hal rajaa u hadal MOU Ethiopia ku hagaajin karaan wax kasta ku hagaajin karaan kaga adkaanaya Ethiopia waa Soomaaliland oo xisbiga muhaafadkii helo oo ay mucaaradka soo siiyaan hub iyo ciidan iyo balaayo dhan Soomaaliland waxay hadashay 28kii October ee bishadina dhaaftay October waxayna direen message fariin ay leeyihiin erray uma qalanti wadankay kulmiyan doorana way qalbi jabkii ku dhacay ay ilaahay oo dagaalmana haddaba hadii dadkan loogu hanjabayo dagaal baan ridana ninka gurigiisu ka dhisan yahay xamarow kaale la dagaal ninka maatidiisa soo dhigtay meel kale kaale dagaalan erray uu iska doofi baritoole passport buri markuu dagaalku qaraaraado xumaade faraha lagu baxo ciidan hoggaamin